kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horreysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa wuxuu qiray in dowladda federaalka ay ka gardaran tahay Puntland, sida uu shaaca ka qaaday Senator Cabdirasaaq Cusmaan Jurile, mudanahan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa dibaaxay in uu qeyre hadalkaasi ka dhawaajiyey kadib kulan ay ka yeesheen xiisadii ka taagnay shahaadada. Shirkan ayuu daboolka ka qaaday in uu ku weheliyey Senator Cabdiraxmaan Farole, madaxweynihii hore ee Puntland, ahna xubin ka tirsan sanadka dalka. Professor Jurila ayaa intaasi ku daray in Khayre uu sidoo kale sheegay in nidaamka waxbarashada Puntland uu yahay mid mudan in ay ku dayadaan maamul goboleedyada kale ee dalka. Ra'iisul Wasaaraha wuxuu noo sheegay in uu la hadlay madaxweyne Dani markii ay arrintaasi isla afgarteen. Wuxuu noo sheegay oo uu noo qiray in Puntland laga gardaran yahay. Wuxuu noo sheegay in Puntland habkeeda waxbarasho in uu yahay mid mudan in lagaga dayado oo dowlad goboleedyada kale ay kaga dayadaan wasaaraduna ay aqbasho. Dani waan isla ognahay, buu yiri, ayuu Jirila ka sheegay dood ay ku martigelisay hay-adda Bunsa oo lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Garoowe. Sida uu ka dhawaajiyey wasiirkii hore ee qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Khayre ayaa u sheegay Goodax Bare inuu u socdaalo Puntland si loo dhameeyo khilaafka. Waa dhowr 3-4-5 maalmood isbuuc ka hor markii aan soo ambabaxnay markii arrintaasi dhacday, ayuu Jirila xusay isagoo dhaliilay xubno sheegtay libintii ay keeneen. Ugu dambeyntii isagoo caddeeyey in Puntland aysan qayb ka noqon doonin wax kasta oo ka dhanka dowladnimada Soomaaliya, ayuu tibaaxay khilaafka jira in uu salka ku hayo baalmarka habkii lagu heshiiyey. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug ee garabka Kaalkacyo, Axmed Cali Geele Xaab, ayaa ciidamada amar qaata ku daadiyey koonfurta magaalada Kaalkacyo oo hadda xarun u ah maamulkiisa. Ciidamadan ayaa baaritaano ka sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha koonfurta magaalada Kaalkacyo, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Sababta ka dambeysa in ciidamadan ay howlgal ka sameeyaan magaalada Kaalkacyo ayaa lagu sheegay kadib markii ay soo baxeen warar ku aadan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ee garabka dhuusamareeb ay gaareen magaalada. Inkastoo imaatinka mas-uuliyiintaas ee Kaalkacyo aan la xaqiijinin, haddana waxaa la rumaysan yahay in ay shaki ka dhex abuureen maamulka Xaaf. Tan iyo markii Galmudugtu uu hogaamiyey qoorqoor ee ka adkaatay Ahlu Sunna, waxaa aad loo hadalhayay in laga yaabo inay isku sii fidiso qaybaha kale ee deegaanada Galmudug si ay gacanta ugu dhigto. Talaabada ciidanka loogu daadiyey magaalada Kaalkacyo ayaa imaanaysa iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Xaaf Ibraahim Xasan Guureey uu beeniyey inay heshiis la gaareen madaxweynaha Galmudug ee garabka dhuusamareeb Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhanka kale, warar lagu kalsoonaan karo oo aan helnay ayaa sheegaya in madaxda sare ee Galmudug ay wadaan qorshe ay ku doonayaan in meesha loogu saaro qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug laga siiyey kooxdii awooddeeda la wiiqay ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Kooxda Ahlu Sunna ayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug laga siiyey 20 xildhibaan, hase ahaatee waxaa kooxdaasi kasoo goostay kana qayb galay doorashadii madaxweynaha Galmudug lagu doortay ilaa 8 xildhibaan. Xildhibaanada kale ee kooxda Ahlu Sunna ku lahayd ayaa diiday inay ka qayb galaan doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, waxaana doorashada dhuusamareeb ay ka dhacday iyadoo oo banaanka ay ka joogaan 12-kaasi xildhibaan. Madaxda Galmudug ayaa hadda wada qorshayaal ay ku doonayaan in meesha loogu saaro 12-kii xildhibaan ee Ahlu Sunna ka yimid. Xildhibaanadan ayaana ah kuwa aad u meel adag, aadna ugu dhow hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud. Sida aan wararku ku helnay, madaxda Galmudug ayaa doonaysa in meesha laga saaro xildhibaanadan laguna bedelo kuwa cusub oo ay soo xulayaan odayaasha beelaha, waxaana weli aysan madaxda Galmudug isla meel dhigin sida ugu macquulsan ee meesha loogu saarayo xildhibaanadaasi iyo waqtiga ay dhacayso. Madaxda Galmudug ayaana weli go'aan rasmi ah oo ku aadan sida meesha loogu saarayo xildhibaanada Ahlu Sunna aan isla gaarin. Waxa aynu ku balameen madaxda shirtay in muddo kooban arrintani hirgelinteeda dib loo dhigo. Ahlu Sunna ayaa awood badan ku lahayd qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug, waxa ayna kooxdaasi dowladda federaalka ku qasabtay in 20 xildhibaan laga siiyo baarlamaanka Galmudug. Hase ahaatee, awooddii kooxdaasi ayaa si lama filaan ah meesha ugu baxday. Hoggaanka Ahlu Sunna iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii Ahlu Sunna ay ku lahaayeen baarlamaanka Galmudug ayaa u guuray deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garoowe oo ay hadda joogaan. Sidoo kale, wararka ka imaanaya magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa ku waramaya in isbahaysi ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya uu qorshihiisa ka socdo magaalada Garoowe. Isbahaysigan waxaa hormuud ka ah hoggaankii Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee loogu adkaaday siyaasadda Galmudug dhawaana gaaray magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wararka ayaa sheegaya in madaxdii Ahlu Sunna ay kulamo la qaateen madaxda maamulka Puntland, isla markaana ay kala hadleen sidii isbahaysi ka dhana dowladda loo dhisi lahaa. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo looga adkaaday siyaasadda Galmudug ayaa haatan saldhigtay magaalada Garoowe, waxayna dhawaan sheegeen inay ka tanaasuleen siyaasaddii maamulka Galmudug. Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu dhawaan safar degdega ku tagi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safarka Farmaajo ayaa yimid kadib markii uu in muddo codsanay in uu kulan folkafola la yeesho madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu 2 maalin ee u dambeysay ka shaqeynayay in uu ku qanciyo madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu ogolaaday in Farmaajo yimaada Nairobi si loo dejiyo xasaradda siyaasadeed ee u dhexeysa labada dal. Dowladda Mareykanka ayaa dhankooda ku eedeysay Farmaajo inuu ku xadgudbay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, sidaas darteedna uu si degdeg ah xal uga helo
هدي او دونايا ان او سيهايو حريركا اولالي يهدو لدى مريكنكا ابي احمد ايا لبها بين كور وحا وخدك التلافنكا كو هدل سيهي لبدا هو كامية ان كستو ودا هدلا دا سيهكو دا مادين فشل او انقو ان لغا غارين هدن رئيس الوزارة هدلك ايتوبيا ابي احمد ايا اد اغو مشغول سن سيدي وصو افجر لها قلافك لبدا دينا ايا سيدي وودعي لها كولان ديك ديگا دانكا كالي دادكو دو فرماجا ايا كولا تلي مدحويني فرماجو انو سن اسفرين دالك كينيا ايضو لغو جيري حالات دقال و دالك سوماليا كولا جيري دالك كينيا وحال ولا تليا ان لبدا هوغامي اسوغو تاغان دالك ايتوبيا اما ميل كلو دخدخادا تاسي او موجينيسا ان او سن اسكو ديبن دالك كينيا لكن فرماجا ايا كو ادكيسانيا انو تاغا دالك كينيا سي او سو قنعيو اوهورو كينياتا اوهورو كينياتا ايا مرنبا اوغلان دوني انو اسفر دالك ايتوبيا سي او لا سو كولم فرماجو سببتو افرماجا ايا هور اوغو بالان فور اوهورو كينياتا ما هان كليا اوهورو انو ديدانيا انو اسفر دالك ايتوبيا بل سي waxaa uu arkaa kulanka farmaajo mid waqti dhumisa dhanka kale Ethiopia ayaa shalay xusti guushii ciidankooda oo gacan ka helaya dalal kale ay ka gaareen Soomaaliya dagaalkii 1977-kii dhexmaray labada dal Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed oo soo saaray qoraal ku aadan guusha oo dalka Ethiopia looga yaqaan guusha Karamarda ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku soo qaldantay Ethiopia si la mid ah qowdihii shisheeyay ee hore u qabsaday Ethiopia Maxamed Siyaad Bare waxa uu sameeyay qalad weyn markii uu qaatay inay ahayd waqtigii ugu habboonaa ee uu qabsan lahaa Ethiopia waxa uu moodo inuu naga adkaan karo oo dalkeena uu tabar daran yahay waxa uu isku dhufsaday xisaab qaldan waana nagu soo duulay ayuu yiri Abiy Ahmed waxa uu awood u yeeshay inuu qabsado dhul balaaran oo dalkeena kamida isagoo aan la kulmin iska caabin hase yeeshee dadka Ethiopia ayaa muujiyay waxay awoodaan markii ay sarkacaan Abiy Ahmed ayaa sidoo kale sheegay in Ethiopia ay ayagu oo aan tabar fiican haysanin ka adkaadeen Soomaaliya Colonel Mingiste Xeela Maryan ayaa isku keenay shacab la siiyay tabar degdeg ah oo awood u yeeshay in ay jab weyn gaarsiyaan ciidamadii Soomaaliya ay naqabsaday ayuu yiri Abiy Ahmed markastoo aan liidano waxaan cazuunaa cadawga dibadda markaan xoganahay waana la xushmeeyaa waxaana hanbaliyo sharaf iyo maamuus ba halkaan ugu soo jeedinayaa ciidamadii Cuba iyo Yemen ee Ethiopia iyagoo ka garab dagaalamay naftooda qaaliga u horay difaaca dalka Ethiopia kaysiyadii Ethiopia oo naftooda u horay difaaca dalkoodana sidoo kale hadalka Abiy Ahmed ayaa iimaanaya xilli ay aad isugu dhow yihiin iminka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaasoo rumaysan in Abiy uu gacan ka geysan karo in Soomaaliya ay ku soo noqoto dalkii ay ahayd 7 sano ka hor dhanka kale madaxweyne ku xigeenka galmudug garabka magaalada Gaalkacyo Ibrahim Xasan Guureeye oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa beeniyay in heshiis ay la galeen madaxweynaha galmudug ee garabka dawladda Axmed Cabdi Kaari Qorqor madaxweyne ku xigeenka Qorqor Cali Daahir Ciid oo u waramay VOA ayaa sheegay in heshiis la galeen Axmed Ducaale Geeli Xaab oo horey ugu biidiyay doorashadii uu samareeb Ciid ayaa carabka ku dhuftay in Xaaf uu sheeganayo in uu wali yahay madaxweynaha maamulka galmudug ay ku qanciyeen waxyaabihii uu tabanayay hase yeeshee Ibrahim Guureeye ayaa sheegay in aysan jirin xitaa wax wada hadal ah oo dhexmaray Xaaf iyo Qorqor iska badaa heshiis isla markaana madaxweynaha rasmiga ee galmudug uu yahay Xaaf waxa uu sheegay in ay ku hoolan yihiin sidii loo xalin lahaa dabashooyinka kala duwan ee maamulka galmudug si maamulkoodu u shaqeeyo sidoo hadalku dhigay Guurey ayaa ugu baaqay in dawladda dhexe ee Soomaaliya ay joojiso dagaalada uu sheegay in ay colaadaha ugu horinayso deegaanada maamulka galmudug iyo dhammaan gobolada dalka maamulka galmudug ee Xaaf ayaa fadhi ka dhigtay koonfurta Gaalkacyo oo ay ku xogantahay beesha Xaaf halka maamulka galmudug ee Qorqor oo hadda maamulay inta badan deegaanada galmudug kadib markii ay ka adkaadeen ururkii Ahlus Sunna guud ahaan intaa ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakada Sirta Media wixii warar dheeraad ah iyo sir qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah u heli kartaa shabakada Sirta Media